xugaad wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xugaad dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xugaad dunida ee deegaan kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa 10 sano kadib xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dalka Turkiga, labada dal oo ku dhawaaqay dabaaldegyada loogu dabaaldegayo xiriirkii diblomaasiyadeed. Ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Turkiga Soomaaliya ayaa si weyn looga falceliyey gudaha dalka Turkiga. Maxay tahay guulaha ay gaadheen labada dali iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda dalka Turkiga ayaa 2019 ku dhiiratay inay garab istaagto Soomaaliya oo waqtigaasi xaalad abaara ay ka jirtay gobollada dalka, si gaarana koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Safarka Erdogan ee Muqdisho ka hor weerar bambaano ah ayaa lagu qaaday hotel ku yaalay caasimadda Muqdisho. Sidaas oo ay tahay go'aanka Erdogan ee ah inuu booqdo waddanka Geeska Afrika ku yaala kadib weerarkaasi halista badan wuxuu sii kordhiyey sumcaddiisa. Xaqiiqdu waxay tahay Erdogan Soomaaliya wuxuu u qabtay wax uusan u qabanin hogaamiye kale oo adduunka 10 sannadood. Bishii Agoosto 2019 madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu iska indhatiray sheekada Muqdisho ahayd meel aan la tegi karin, wuxuuna la duulay qoyskiisa, xubna sarsare oo golaha wasiirada ah iyo wakiilo ka socda ururada aan dowliga ahayn iyo waaxda ganacsiga. Booqashada Erdogan waxay ahayd tii ugu horreysay ee hogaamiye Afrikaan aan ahayn uu ku booqdo caasimadda Muqdisho, wuxuuna tegay intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Rabadaan si uu ugu nuuxnuuxsado in Ankara aysan ka tegi doonin walaalahooda muslimiinta. Isagoo iska difaacaya madaxweynaha Turkiga cadaadiska beesha caalamka, Erdogan wuxuu iska caabiyey Nairobi oo ay ka jirtay musuqmaasuq caalami ah laga soo bilaabo 1991 ilaa 2019 qarmada midoobay iyo hay-adaha caalamiga ee ku xidhan oo intooda badani fadhigoodu ahaa Nairobi waxay soo urursadeen Soomaaliya lacag lagu qiyaasay 5 bilyan. Waxaa la yaab leh ummaddii magaceeda lagu soo ururiyey lacagtaas culus maysan helin wax kaabayaal la taaban karo ama mashaariic kale oo waara. Muddo aad u yar gudaheeda, qorshaha Erdogan wuxuu dib u soo nooleeyey Soomaaliya oo geeri ku dhow. Xaqiiqdii, magaca Erdogan hadda wuxuu ka mid yahay xulashooyinka ugu caansan ee ilmaha dhasha. Dhinaca kale, safarka Erdogan ee Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa socdaal uu ku marayay Afrika oo loogu talagalay xoojinta xiriirka dhaqaalaha diblomaasiyadeed ee Turkigu ula leeyahay 12 sano ee la soo dhaafay. Booqashada xilliga xasaasiga ee madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku booqday Soomaaliya, Erdogan waxay ka dhigtay in uu ka shacbiyad bato madaxweynihii dowladda ku meelgaarka ahayd Sheikh Shariif Axmed ama madaxweyne kale oo Soomaaliya ah. Turkiga waxa uu albaabada kaalmada bini'aadanimada u furay Soomaaliya, isagoo door muuqda uu ku lahaa dib u dejinta qoysaskii lagu xareeyay xerada badbaado. Dhabahaasi waxaa maray dowlado kala duwan oo markii dambe bilaabay in gargaar ay geeyaan magaalada Muqdisho. Taakulaynta Turkiga ee bini'aadanimada ayaa sannado kadib isbedeshay. Ankara waxay furtay safaaraddeeda, waxaana gacan ay ka geysatay maamulka ilaha dhaqaalaha ee dalka, tikidhka garoonka diyaaradaha, iyo mashaariicda dib u dhiska iyo tababarada ciidamada. 25 bishii Janaayo 2015, Recep Tayyip Erdogan oo ahaa madaxweynaha Turkiga ayaa mar kale tagay magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey madaxweynihii 8-aad ee Soomaaliya, Xasan Sheikh Maxamuud, waxaana uu xadhigga ka jaray dhisme casri ah oo lagu kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Adancada ee magaalada Muqdisho. Muddada uu xilka hayay madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud waxa ay dowladda Turkigu hirgelisay mashaariic kala duwan, waxaana jiray heshiisyo kale oo ay wada galeen, balse muddo kadib sharciyada dowladda ayaa dhammaatay. Cabdiqaadir Maxamuud Nuur, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mar soo noqday safiirka Soomaaliya ee Turkiga, ayaa xiriirka labada dal ku sifeeyey in uu wanaagsan yahay isla markaana uu dhammaystiran yahay dhinac walba. Xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aansatay in 10 sano kadib ay maamusto safarkii madaxweynaha Turkiga oo xilligaas ahaa
Raysal Wasaaraha Turkiga oo ku beegnayd 29ka bisha Agoosto 2019kii munaasabad lagu maamusayo waxa ka qayb galaya madax ka tirsan labada dal magaalada Muqdisho waa in 19ka Agoosto ee bishan ay ka soo muuqdaan habka maamuska ee abaalmarinta Turkiga oo galay Soomaaliya 10 sano ka hor waxaana soo bandhigaynaa 2019kii ilaa 2022ka waxyaabi u qabsomay labada dal ayuu yiri Cabdi Qaadir Turkiga ayaa Soomaaliya u tababarta ciidamada gaarka ah ee Gorgor iyo Haramcad waxaana xira ciidan ay ka sameysay deegaanka Jazeera saraakiisha qalin jabiya qaarkood waxaa loo qaadaa xiriir ciidan oo ku yaala dalkaasi Ankara waxay magaalada Muqdisho ka hirgelisay goob caafimaad goobaha waxbarashada ee dalka Turkiga waxaa hela arday Soomaaliyeed ardaydaasi waxaa fududeeyay ilaaqaadka labada dowladood ee gaar ahaan bini'aadanimada ka bilowday oo markii dambe u xubsibtay mid siyaasadeed iyo mid ganacsi ku dhawaaqista Turkiga ee Khamiistii oo ahayd in $30 million ay ugu deeqayso Soomaaliya ayaa soo jeedatay dhaleecayn ballaadhan iyo taageero ballaadhan gudaha dalka Turkiga waxayna daba socotay dhowaan kadib markii Turkiga uu ka dhacay dab xoogani taas oo qaar ka mid ah dadka Turkiga ay ku eedeeyeen in dalka Turkigu aysan haysan diyaarado dabdamis ah iyadoo Turkigu ay weli sii wado la dagaalanka dabka ba'an ee ka dhacay xeebaha Iijaan iyo badda Mediterranean-ka lacagta ay Ankara ugu deeqday waddanka Afrika ee dagaaladu ay halakeeyeen oo bil walba lagu bixin doono $2.5 million ayaa loo adeegsan doonaa maalgelinta miisaaniyadda iyo dhisidda awooda caalamiga waxayna qayb ka tahay heshiis labada dal ay kala saxiixdeen bishii hore tan iyo markii 2005 ay ku dhawaaqday dalka Turkiga sanadka Afrika Turkigu wuxuu si xoogan ula shaqeeyay Soomaaliya wuxuuna kor u qaaday xiriirka labada dhinac ee siyaasadda militariga ganacsiga dhaqaalaha arintani waxa dhiirigeliyay labada fakar iyo rabitaanka Ankara ee ah inay kor u qaado saameynteeda juqraafi ahaaneed ee siyaasadeed laakiin qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa isweydiinaya ilaa heerka ka qaybgalka gobolku uu sii socon karo Ankara 6 sano ee la soo dhaafay Turkigu wuxuu u qoondeeyay Soomaaliya 17 million sanadkii la soo dhaafay iyadoo jirtay masiibada ee dhaqaale xumida Turkigu wuxuu gacan ka geystay deyn cafinta Soomaaliya isagoo ballan qaaday lacag ku dhow 2.4 million waxaana qayb ay ka ahayd sanduuqa lacagta dunida waxayna ay ka mid ahayd 116 dal oo gacan ka geysanayay deyn cafinta Soomaaliya sanadkii la soo dhaafay dhoofinta dalka Turkiga ee Soomaaliya waxay ahayd 2.76 million iyadoo shirkado Turki ah ay 100 million geliyeen Soomaaliya si kastaba noqotee deeqdii ugu dambeysay qaar ka mid ah dadka Turkiga waxay cambaareeyeen inay tahay xaddaaf gaar ahaan marka loo eego in Turkigu uusan haysan maalgelin diyaarado lagu caawiyo dadaalada dabdamiska wadan ahaan 6 diyaaradood oo dabdamis ah ayaa lagu iibsan lahaa lacagtani ayuu yiri Albay Antamin oo ka tirsan xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Turkiga balse qaar kale oo Turkiga ah lama qabaan aragtidaasi waxayna soo dhaweeyeen deeqdani oo ah kaalin muhiim ah oo ay ku lahayd dal la ildarnaa macaluul abaaro iyo dagaal sokeeye oo muddo 10 sano qaatay Cabdirashiid Xaashi wasiirkii hore iyo agaasimaha hore ee Mahadka Heritage ee daraasadka siyaasadda Soomaaliya oo ah hay'ad cilmi baariseed oo Soomaaliya ayaa sheegay in inta badan kheyraadka qaranka ee dalka la geliyo meelaha mudnaanta leh sida darteed maalgelinta istaraatiijiyadeed ee dhaqaalaha ay u baahan tahay dabadda taageerada miisaaniyadda ee ku kacaysa $30 million oo Turkigu uu ku bixinayo dadaalada dowlad sida Soomaaliya waa mid ka mid ah dhacdooyinkani waxayna macno weyn u leedahay Soomaaliya oo aragta Ankara inay tahay mid ka mid ah xulufadeeda ugu dhow ayuu u sheegay wargeyska Arab News ee kasoo baxa dalka Sacuudiga Turkigu wuxuu arkaa in dib ugu soo laabanayo maalgashigiisii Soomaaliya oo ahaa qaab mugweyn oo ganacsi oo u dhexeeya labada dal ayuu sheegay Xaashi sanadkii la soo dhaafay ganacsade Turki ah
ayaa saxay qandaraas 14 sano ah oo lagu maamulayo laguna hagaajinayo dekedda caasimadda Muqdisho. Soomaaliya sidoo kale waxay kaalmo ka heshaa Ankara gaar ahaan mashruucyada horumarka iyo arrimaha bulshada iyadoo loo marinayo wakaaladda iskaashiga iyo xiriirka Turkiga. Soonega Gabte oo ah aqoonyahan Turki ah oo ka tirsan maxadka Washington ee siyaasadda bariga dhow ayaa sheegay in ballaarinta raadadka ee Turkiga ee Afrika ay tahay hal dhinac oo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku aamanan yahay in lagu maamuso. Turkigu wuxuu iska indhatiray Afrikada hoose ee saxaraha inta badani ilaa uu yimi Erdogan ayuu sheegay. Turkigu wuxuu adeegsaday gargaar, booqashooyin shakhsiyadeed, hawlgallo, kaalmo military iyo kaalmo bini'aadanimo sidii loogu dhisi lahaa saameyntiisa Turkiga, waxayna ka shaqeysay gobolka. Hogaamiyaasha Afrika ayaa ka mid ahaa kuwii ugu hambalyeeyey tallaabadii uu qaatay 2018 ee ku aadanayd qabashada xilka madaxweynenimo. Inkasta oo Turkigu saameyn weyn ku yeeshay qaybaha kale ee Afrika intii Erdogan uu xilka hayay, haddana Gagabte wuxuu rumaysan yahay in Soomaaliya ay tahay kiis muhiim ah oo gaar ah oo xiiso leh oo ku saabsan horumarinta Ankara ee xiriirka gobolka. Saameynta Turkigu ku leedahay Soomaaliya ayaa marar badan ka badan dalalka kale ee gobolka, ayuu yidhi. Turkigu wuxuu u hibeeyey wacyi muhiim ah oo u fidiyey Soomaaliya dal aan lahayn taariikh gumaysi oo la wadaago.